وفرحت أمد الصومالية دو ومالنتي أن حروني لكن مروك تاسي هاي ستو أول ودماشاد جير ميل والبندرود وغن نولاهي لكن هدا لبضان سنو وإيغا بدلنتي حنون مركا دبدي سيدي إيغا مقنتهي واتي ليغا دباتي وقتهين واتي ميدي فيرستي وان my life and so gal wa gabadheeda dhibaatadeeda waligaa ma soo istaagin mana iimaanin waa ka warqabtiin gabadheedu waa la ahay een wal dhibaatay dawladda maxamed abdullahi farmaajo oo fahd yasiin oo joogay talsiska nabad sugidii sirdoonka qaranka abdullahi kulane maxamed abdullahi aadan kulane yasiin farey wana qabad darawalki kulane kulli intaas oo u shirtay gabadheeda ee gabadheedu ku maqantahay mad Soomaaliyadan la wadaagay ee maxkamadda ciidamada qalabka sidaan geeyay dacwadii maxkamadda ciidamada qalabka sida ilaa hadda feelkayga uu busaystay wax la hadlay iyo wax kor u soo qaaday midna ma jirto ee maanta waa xilligii 2 sano ay u tahay gabadhii 2 years way wax oo hadda la hayna ma jirto madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud mudane Xasan Sheekh Maxamuud aniga dulmanaan ahay qof noola iga maqan ilma la dhalay xanuunkooda waa taqaana gabadheedii cadeeda iga maqan oo iga hor muuqato geeri in nolol mid waa inaan ku helo madaxweyne please and please waa inaan ku helo si oo aan ku samro waxaan ku samro waa inaan dawladdu waxaan ku samreeyay siiso maadaama dawladdi hore ay surka iga joogtay hadda dawladdan qalinkeedii adaa haya adaa ku fadhiyo een waxa kale oo baaq u diraya een taliyaha een nabad sugidda isirtoonka qaranka dalka een mahad maxamed salaad mudane adigana taliye waxaad fadhiisaa taliskii ugu weynaa een hay'adii ugu weyneed wadanka oo nabad sugidda isirtoonka qaranka cadaalada idinka baahantahay ekraan cadaalada idinka rabta een waxa kale oo halkan baaq ugu diraya een Cabdirsaaq Umar Maxamed waxa way odayaasha dawladda way waa inuu wax ka qabtay Cabdirsaaq madaxa mar ku duubtay ekraana Facebook aad ku saarnayd ilaa yoomul hada wax aqabta male wax oo maxaan ku dhahay oo ka arka malaha een Axmed Macalin Fiqi waxa tahay wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha tahay wasiir waa in arintan wax ka qabatid wasiirka arrimaha gudaha tahay gudaha gabadheedu ku maqantahay gudaha lagu qaaday gudaha lagu dhibaatay adaa hadda wasiirka arrimaha gudaha ah waxa kale oo baaq u diraya wasiir waxaan kale oo baaq u diraya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaarihii ka horeeyay Mr. Maxamed Xuseen Rooble howla u qabyaasneed howshii asagoo ku guda jiro labadii dowladeed kala wareegeen marka howshii adiga waa inaad soo gasho waa inaad gabadhaas wadaniyad ahayd oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd oo wadankan dalka wax u qabanaysay gabadhii meeshay ka baxday waa inaad soo keentiin soo ogaatiin dalkii ku dhex maqan tahay waa wax lala yaabo canug yar oo dalkeedii dalkeedii u timiday iyo dadkeedii oo ilaa hadda meel lagu sheego la lahayn waa wax oo dhibaato ah waay oo marta oo la soo goconaayo arintan waa in wax laga qabto waxa kale oo halkan baaq ugu diraya golaha baarlamaanka oo u koreeyo oo u madax u yahay in Sheikh Aadan Madobe Sheikh Aadan Madobe oo ballan qaaday waxa tiri wax baan ka qabanayaa arinta Ikraan iyo Aamino Afrika habeenkan joogna arintii waxba aad ka qabatay malaha ballan aad qaaday waa inaad arintan wax ka qabato Sheikh Aadan Madobe golaha baarlamaanka waxa leeyahay arintan gadaal u fiiriyo isku noqdo Ilaahay ka qabto ka cabsada ilmihiino kale way gabadha maqan ilmihiino kale ta way ittaqullaahu rabbi dalka aad meeshaas u fadhiisin Ilaahay oga baqa waa inaad wax ka qabataan arimahan een aniga bunmiidii waxa ay keenay dhibaatada gabadheeda waay wax aan lay dhihin malaha wax dhibaato oona laygu sameyn malaha dhibaatada wax lay rab ninaa wuxuu yiri laga jar carabka mas'uula carabka maamada waa in laga gooyo asagoo dhinac ka raran ha laga jar oo loo sacbina oo la garab tuurin oo saas loogu sacbina oo dadan oo akhyaar ay ag fadhiyaan oo sacbinayaan muxuu bal carabka iyaga jaray ummada Soomaaliyeed ya waa ka samri la ahay waa soo gocda carabkayga muxuu ku gooyay لا حول ولا قوة إلا بالله محان أدمي
مخان كان هويو او قفكم مخان ياه مخو او ما غاني نينكاس marka waxa ka fiicnay oo ka badnay oo aan ku samraaya umada Soomaaliyeed oo million billion iska aho oo garab taagneed marka dad oo maanta oo mangaabo waxay rabaan iska sheegeen aniga waxay i taraayaan bamaba jirto taasan ba ku hilmaama intii garab taagneed oo Soomaaliyeed oo farax ka badatay aan ku iloobaya arrinka ninkaas miyaan qof gabadha maqan ayna muwaadinad ahayn waliba qof madaxeedo meel mas'uul ahayda ayna ahayn سل على النبي محاو على كوستيس يعيد ذكر كذا كل بات يسنا يوم عدالة كل أناي سي وحجرا بر إلهي هلا قبقة يا أخي اتقوا الله ربي وإن أرنت وحلا قبطه والله أو بالله طلع ما أنت قيام الذين ويدينا يا مدحوين حسن شير وحن كل يا مدحوين إكران آمنا أورك إجا إكران إي آمنا أورك إيجا جوبا حتى أنا لا أعرف ما أنا بقى آموسا مدح وين ما أنا بقى آموسا سينكو آموسا بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دعالة أدون كمال والبو أكا جوكتان كسو دوالة ورباهنتي نيكوبا هاو دي ساوتن ميديا كوبريشن الله صلى الله عليه وسلم waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walba oo adduunyada ka joogtaan ciideen ciidan ciideeda nabad iyo badhaadhe iyo basbas ku gaara dhamaantiin liibaan liibaan adduunyada aqraba codka aad dhageysateen waa hooyo qaali guhaad oo u dhalatay xawaadle hooyadii dhashay Ikraan Taaliil Faarax oo ma arkaysay cadaalad u raadinaysa gabadheeda oo meediyaha timaaday bal laxan baan saari doonaa muddo kadib aamusnaan hooyo qaali guhaad waxa meeshaasi keenay hooyadaasi horta yaan lacaynin yaan lagu xadgudbin waa hooyo Soomaaliyeed laakiin waan la garay waa la garnaqsanaynaa waa la garaytamaynaa maamada waalidkaaga waxaa la yiri ma arkaysay gartaada ka nuqso dhabarkaagana aadi way لكن waxaan ku hormarayaa laba qodob madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobad ayuu jeediyay ED gedana waan feerin doonaa Axmed Madobe ninka la yiraado oo xaraan ku haysta magaalada Kismaayo dhulka digil iyo Mirifle Mailan gudoon ayuu magacaabay gobolka Gedo oo Mareexaan u dhashay Cabdullaahi Shimbir ninka la yiraado aan rajaynayo inuu ka soo jeedo jufada reer Siyaad ayuu magacaabay ayaan dhaweey diyaarad buu qaatay wuxuu damcay gudoomiyahaasi inuu ka dego gobolka Gedo laakiin reer Gedo nooc walba yihiin way ku mudaharaadeen hubkooda ay qaateen waana ay iska soo eriyeen diyaaradiina waa ay ka degi kari weyday Gedo laakiin Cabdullaahi Shimbir maanta waa uu tagay Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo Mailand sidee buu ku tagay qodobkaasi ayaan rabnaa inaan macnihii idinka taayil bixino wuxuu ku tegay ninkii Al-Shabaab ayaa tahriibiyey waxaa tahriib lagu marsiiyey dhulka maadaama diyaaraddii inay ka degato Gedo loo diiday Shabaabaa loo dhiibay Shabaabaa tahriibiyey Shabaabku waxay geeyeen maaliyii ay haysteen oo dhan iyagaa marsiiyey Garbahaarey gudaha caloosha marka laga reebo waxaa ku wareegsan ururka Al-Shabaab waxay geeyeen ilaa iyo Garbahaarey Shabaabkii ku wareegsanaa ayay ku simeen waa Cabdullaahi Shimbiriya markaas kadib niman Mareexaan oo waxaa jiray Garbahaarey ugu diyaarsanaa oo awalba ma arkayse meesha uu ku sii diyaarsaday nimankii ayaa markii dambana Garbahaarey ku soo dhaweeyay oo gudaha u joogay أحمد مدوبي إيه الدولة ده حسن شيخ محمود شباب انت ايكا لجوغان مركا صول لما لهين دولة ده فدرالك صومالية ومرتد شباب كمرتد بيقوية قانا أسكرتو ده أركتدو كتوكتا قدومياشو ده قلا وسيرده ده دلا ماركا يسمعني يسراكيشو ده الله عيا سيداسان لبراي هدانا شعبك صومالية صوماهن وي أحمد مدوبي مانتي gudoomiyi uu magacaabay oo ayaan dhaweey daraad gedo diyaarad loo diiday taariib uu ku geeyay
الشباب أنا تهريبيي الشباب أنا جيي قبل كجدو حتى وحوكس جاي هاي جربهاري إنك صو ضد كرير جربهاري أي يرهدين نن كان إسقى الشعب وجوجي وأن قدومي أهين أما جانتا لسلجلايا أو هذا تلسكي إتوبي حتى وصار دح جلي أرينتا مركز سؤال أنكو يدينا يا أنا وحاصرنا معنيه إتوبيا كنا يسوق بتاعنا الغيابة لكن قياس يعني قدومية ديارب إنه كتة جدا لودي دي أو هذا ما أنتي معنيه دول كم مراي أنجو شباب إن أي دول كجوعان أو بابور نين قدومية أنو كمري كرين أنجو إن أولوك كتّقوا أولوك لوكو جيّو أو شباب أي تهريبيان أحمد مدوبي حسن شيخ محمود إنه أوديبان الشباب قدومي قبل كجدو أحمد مدوبي أمك عابي دولة دنو عاسا هدي أي كتيرادو الشباب بان لدى قالمينا سيديبا دو آميني كرتا مرك سوكما أنا نيجر إن من كان إيا شباب مكلا بحسنا بوليس إيا ملتري بي سويهين مدحتو يدا صوماليانا مشاربا لوكو سيا أمير هذا حلبا لوغو كينا فلفل با لوغو كينا شربا لوغو كلا قاطا عشورات كماشي كو كلا قوستان هاد دكار مركان كو دي جري وحاي دي جرتين بيان واي وار قدون واي ما هان اسكري قدون كي قبل كجدو اي هاد الله مقا عابي ايا مارك اسي الشباب او تهريبيين قرب هاري هاد دا قرب هاري يو جوغا هاي محاكو دي مان مركان مديدان تاي بريكاس هاد دبان نمان كان حكم كدقة هدي لي راد اي ديدان الشباب انا يدلك كو ريجين ايا المركة انا يسليهين اذو هاد مديدان تاي قضب كاس اساقا اه وحانو ملاينا يا سيدا وابرك ايو وعد يعني بدح ويناه صوماليا مدانا حسن شيخ محمود واقو هاد لي محمد عبد الله فرماجة مدح ويني هار صوماليا اساقا نورغد بو صوديقا حسن شيخ محمود عيد عيدان أيوه هم بليه صادره موقال فرماج موقال مصادرين قرميه وصاقره مركا أفير سيت كومنتيه إيه ماركا يسيددتك سارا واكهلني لايك إيه لاف ما لها فرماجو سيدات جير طبان جير أيوه كتاقير بديه حسن شيخ محمود انت أنكو أركينا فيسبوك أما السوشال ميديا وي هدي صندوق لديقنا حسن شيخ محمود إساقو تاغن فرماجة شعبك ودوران لهايين وليب قرال لذا كومنتيا ذا وحاكو قران فرماجة للي يهي دولت كامد دن بينين أدوان نبادا نوصو النقو وكوي حتى معارضك كوها فرماجة شلي